kulanti wanaagsan mar kale guddiga doorashooyinka ee Soomaaliland ayaa kama dambeyntii maanta ku dhawaaqay in 26ka bisha Juun ay lagu soo aadanay dhici doonaan doorashooyinkii madaxweynenimada ee Soomaaliland doorashooyinkaasi oo dhowr goor hore dib u dhac ku yimid waatan marka hore warbixin magaalada Hargeysa uu nooga soo diray wariyahayaga Khadar Maxamed Cakule guddiga doorashooyinka Soomaaliland ayaa maanta shaaca ka qaaday in 26ka bisha Juun ay soo socoto ay dhici doonto doorashada madaxtooyada Soomaaliland guddiga oo galabta shir jaraa'id ku qabtay xaruntooda dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa afayeenka guddigaasi Maxamed Axmed Xirsi uu ku cadeeyay in ay maanta guddi ahaan gaareen go'aan ay wada saxeexeen oo cadeynaya in 26ka Juun dadweynaha Soomaaliland u dareeraan doorashada codbixinteeda madaxtooyada isagoo sidaasi oo kala sheegay afayeenku inay guddigu isla maantaba u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliland go'aankaasi si uu ugu soo saaro dikreeto hawshiisa ka noo bilaabantay kaarka cusub bixintooda ahayd inta badan ka warramnay waxa loo raacaa go'aan kale oo muhiim ah isna oo taariikhi ah oo maanta komishanku isku raacay kaasoo ah taariikhda doorashada madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhici doonto oo komishanku go'aamiyay in ay dhacdo oo noqoto haddii alla yiraahdo bisha Juun bisha lixaad soo socota 26keeda maalinta sabtida bisha Juun 26keeda oo waafaqsan 14 bisha Rajab 1430 hijrada taariikhda ayaa komishanku isku raacay gabi ahaantiiba in aanu taariikhda u qabanno markaanu eegnay hawlo sida ay u socdaan kaalin bixinta iyo talaabooyinka daba noo harsan doorashada lagu diyaar garoobayno ayaanu u aragnay inaanu taariikhda si fiican ay uga gaarsiin karto insha Allah alkarim marka go'aankaas waa ku saxay komishanada oo dhan gabi ahaantood waxa loo gudbinay maanta saacadii 1 markay ahayd madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Daahir Riyaale Kaahin oo aan booqasho rasmi ah ugu tagnay oo wada hadalay isla uu nala qaatay waqtiga uu nala waafaqay wuxuu la sugi doonaa in uu ku soo saaro sida xeerka iyo dastuurka ay dhigayaan in madaxweynuhu uu ku soo saaro dikreeto madaxweyne si uu ku soo saaro waqtiga ku habboon si waafaqsan xeerka iyo awoodaha dastuurka uu siiyay intaas ayaa la idin sheegaynay war ahaan horta laakiin guddiga waxa jira daba fariibo geesta kale afayeenka guddiga doorashooyinka Soomaaliland Maxamed Axmed Xirsi ayaa ka codsaday xisbiyada Soomaaliland ee saddexda ah in ay ka digtoonaadaan in aanay samaynin wax ololo siyaasadeeda ilaa iyo inta guddiga doorashooyinka Soomaaliland ay soo saarayaan go'aanka ay ku furayaan xilliga uu bilaabmayo ololaha tartanka doorashada madaxtooyadu isagoo taasina ku sababeeyay in waqtigan ay socdaan buu yiri ololaha heer qaran ee ku saabsan in dadweynaha codbixiyaashu ay qaataan kaarka cusub oo ay kii hore iska xareeyaan sida awgeedna aanay shacabku wada qaadi karin laba fariimood sida laga warqabo waxaana dadweynaha codbixiyaasha ah si weyn ugu fogaaday in ay ogaadaan maalinta ay warqadda codbixinta ee madaxtooyada u dareeri doonaan asayeeshee go'aankan guddigu ay galabta soo saareen ayaa soo afjaraya su'aal istaagneyd oo ahayd xilliga doorashada madaxtooyadu ay qabsoomi doonto Khadar Maxamed Cakule Universal TV Hargeysa